رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالي مدني محمد حسين روبلي يقدميها قبل كبنات رياضة فري حركة جريستة ودوينك مقالة عاصمة مقدشو كواسي هو حرنا سبوا أمني رئيس الوزراء هيا وحا وحسي إسلام أركان هو بلنقاضي إنه فري ودوينك دمان يضون الشعب كوكد البضيين إلى شقيان هيدها أمني بردا ودوينك حرن مقالة مقدشو وحا هان كان ويهد إن آن اللهيقة kusoo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyay ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed aniga kan shakhsi ahaan lafsadeeda ka soo qaado bil ka hor waxaan kamid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaashaha wadooyinkan runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaashaha wadooyinka magaalada Muqdisho magaalada muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii farax badnaa ee wadooyinka magaalada ay xirnaayeen walaalayaal ilaalinta amniga waa mas-uuliyad dhammaanteen wada saaran fariin waxaan u rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada muqdisho degan waa xanuunsateen waa dhibaatooteen caruurtiinii iskool way aadi waayeen qofkiinii xanuunsanaa qofkiinii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho dhammaan fursad way weeri waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan sidaa darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas aniga iyo madaxda iga sarreysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku ugu horeeyo oo kan daqanayna arrintaas inaan nala qaadaan shacabkii Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaa tihiin mas-uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka sababtaa saa u leeyahay waxa weeye dadka dhibka noo geysanayo dadka idin ogoleen inaad horumar gaartaan dadka idin ogoleen inay caruurtiina waxbarato inaad isbitaalaadka tagtaan inay hooyooyinka soo mulaan waa dad annaga nagu dhex jiro dadka innaga nagu dhex jiro ee dhalinyarada u badan ee habaabsan ee dulmiga dhexdeenna ka wado waxaan rabaa dad farakutirisa ayaa guryooda ku qarinayo dad farakutirisa ayaa meelaha dhibka laga soo ogo nala shaqeeya haddaa shacabka Soomaaliyeed tihiin keligeen mas-uuliyad ma qaadi karno haddaanu idinka nala qaadfool ma dhaqdo waxaan idinka codsanayaa annagana dan noogu jirtaa idinkana dan idinkugu jirtaa inaad dadkaas faraha yar ee dhibka nagu hayo aad soo sheegtaan oo aad la wadaagtaan ciidamada amniga ma ahan mustaqbalkeennii caruurteennii hooyooyinkeennii inay dhibka u maraan afar qofood oo nabadiid ah marka idinka ayaan rabaa inaan mas-uuliyadda idin ku soo wareejiyo wadooyinkii hadda qaar baa la furay qaarna way dhiman yihiin qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman hadduu alle kuwa dhiman in la dhammaystiro sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinacayna istaagaan munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska soomaaliya ku xigeenkiisa taliyaha qaybta guud ee gobolka banaadir gudoomiyaha degmada hodan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo kuwa maamulka gobolka cumar guux raadiyaha iyo tv ga city muqdisho